salaanta qiimaha badan waxaan siinaya haweenka halkan inaga soo qayb galay ee galay caruurtan ama waxa halkan fadhiya ee naftooda iyo maalkooda u huray inay ilmahooda ka dhigaan kuwa ugu qiimaha badan ee barta qur-aanka iyo kitaabka ilaahay, inay ku dadaaleen oo sidii hore loo sheegay wax kaloo dunyaaweeba ama dunidaaba ka bilaabay horta inay ilmahooda baraan ilaahaygii abuurtay iyo manhajka uu dhigay caalamka, dabeedna ay la jaanqaadaan adduunyada inteeda kale. Idina waxaan leeyahay hambal iyo waalidow hambal iyo waxaan kaloo mahadnaqayaa culimada iyo macalimiinta Daana Mustafa dhagax dhigtay ee meel cidlaa ka aasaastay ee maanta shacabkoodii iyo ummadda halkaa isugu yimay shacabkii garaacay inaga barjeeyeen ee sida wanaagsan u koray ee sida wanaagsan u horumaray ee higsanaya himilooyin fog iyo inay wax badan uga doodayo dalkooda u qabtaan. Iyana waxaan leeyahay Allah haydu barakeeyo xasan miisaanka xasanaadkana Allah haydu ku daro. waxaa runtii farxad ah inaan idinka soo qaybla xafladan qiimaha badan. waxaan leeyahay dhalinyarada hablayeena bahalka horteeda fadhiya ee qur-aanka bartay, waxaan idin leeyahay aabbayaal iyo adeerayaal, waxaa qaadeen mas-uuliyad ballaaran, waxaa gasheen kaalin qiimo badan, waxaad tihiin xamarat alkitaabillaah, waxaad tihiin dadkii siday kitaabkan qur-aanka, kitaabkuna waxaa la soo dejiyey dunida oo waxa ugu qiimaha badan. waa kitaabka inoo tilmaamay nolosha bini aadamku sidee noqonayso aakhira iyo iftiinkaba waxaa noqonaysaan oo aan jecla inaad noqotaan kuwa ugu akhlaaqda badan dhalinyarada, kuwa ugu kartida badan dhalinyarada, kuwa ugu wanaagsan dhalinyarada. diinta qiimaha ugu qiimaha badan waa diinta islaamka ee allah sallallahu calayhi wasalam nabi maxamed loo soo dhiibay tiibaa wataan, waxaad tihiin culimadii dhaxashay baa tihiin hay ayaraataan beritana waa sii wadasaa sidii laydiin sheegay. marka waxaa haboon oo aad ku sifowdeen akhlaaqdaa wanaagsan ee ilaahay soo dejiyey iyo nidaamka inaad noqotaan kuwii bartay, idinkuna inaad ku camal fashaan dadka bini aadanka iyo shacabka reer Soomaaliland oo ummadaha kaleda la noola inaad ku camal fashaan oo ku ixtiraamtaan oo ku bartaan oo aad kaga xishootaan oo ku ixtiraamtaan ayaa loo baahan yahay. waxaa loo baahan yahay inaad waalidkiina ku ixtiraamtaan wixii soo baray oo sida ilaahay iyo kitaabkiisa ilaahay ku yidhi inaad ula dhaqantaan oo ixtiraamtaan. waxaa run ah dallan ma dhismo ilaa shacabkiisa la dhiso, dallan ma ummadina ma dhisanto ilaa ay diinteeda iyo manhajkeeda dhisto. marka waxaad noqoteen kuwii diintooda dhisay, insha allah waxaad noqon doontaana kuwa dalkooda iyo dalkooda dhisa, mustaqbalka dalkana wanaajiya, dalkana iyo mustaqbal wanaagsan leh. waxaad ku garanaysaa maalin walba waxaa soo baxaya xafadatul qur-aan, waxaa soo baxaya dhalinyaro fudubadoo diinta baratay, waxaa soo baxaya meelaad arkayso farbadan lagu qabanayo mahrajaanaad iyo tartan qur-aanka ah oo la kala boogayo oo dunida u baxaya oo meelo badan oo caalamka ah. aan arkay dhalinyartiinaas oo kale oo caalamka ka soo qaatay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ee ah barashada diinta islaamka iyo aqoonta qur-aanka iyo xifdigiisa. waxaan idinku ducaa Allah idin barakeeyo. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. dahab
blockchain oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed